halkani waa BBC London saacadda Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 5:00 galabnimo oo goow ah. kulan waxaan wareegsan xiirtan dhageysanaysaa meel walba joogtaan waa maalin jimcaha 10 bisha August. wararka caalamka waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Turkiga Erdogan oo dadka dalkiisa u jeediyay inay lacagtooda difaacaan markii qiimaheedu 110% uu hoos u dhacay. waxaan kaloo maqli doontaan magaalada Harare oo mucaaradku u geeyay maxkamadda sare dacwad ka dhanan natiijada doorashadii guud ee halkaas ka dhacday. galbeedka Shiinahana 100 qof ayaa isugu soo baxay oo mudaharaad ka dhigay markii la damcay in la dumiyo masjid halkaas ku yaalay oo la sheegay inaan ruqsad loo haysan lagu dhiso. warka kadibna dooda galabta waxa ay la tahay waxaanu ku eegaynaa Itoobiya, qowmiyadaha tirada badan, kuwa laga tirada badan yahay, colaadda ka dhex marta, iyo tii ugu dambeysay ee Soomaalida iyo Oromada ee riday madaxweynihii deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxdii beddeshana Addis Ababa looga yeeray Jigjigana ciidamadii federaalku ay qabsadeen. haddaba dhegeystayaasha qaar maxay la tahay? aragtideyda waxay ila muuqataa waxaa sabab u ahaa uu isaasilo madaxweynihii killerka maamul xumo iyo habdhaqanka adkaaya dadka shacabka loola dhaqmi jiray, taas ayaa sabab noqotay inuu xilka iska casilo. qalalaasihii toddobaadkii hore ka dhacay Jigjiga iyo deegaanada Soomaalida Itoobiya intii mas-uuliyadeeda waxaa dhabarka ku qaadanaya ra-iisul wasaare Abi Axmed. arrimahaas min bilow ilaa dhammaad waxaa u diyaara oo falanqaynaya ee khubaro aad iyo aad ugu dhuundalasha arrintaas. waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC-da, waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Firdowse Maxamed Cilmi. Cabdinur, lacagta Turkiga ee lira ayaa hoos u dhacday in ka badan 114% saac ee la soo dhaafay markii loo barbardhigo lacagaha qalaad ee doolarka. dadka maalgashatada ah ayaa ka walaacsan siyaasadda maaliyadeed ee uu ku howlan yahay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan si loo yareeyo sicir bararka iyo xiriirka sii xumaanaya ee Turkiga iyo Mareykanka. daqiiqadihii la soo dhaafay madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu Turkiga ku labajibaarayo canshuuraha birta iyo maxaasta, taasi oo culays ku keeni doonto dhaqaalaha waddankaasi. wasiirka maaliyadda ee Turkiga Berat Albayrak ayaa lagu wadaa inuu shaaca ka qaado saacadaha soo socda qorshaha cusub ee dhaqaalaha waddankaasi. dad aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee maxkamadda dastuuriga ee caasimadda Haraare ee dalka Zimbabwe, halkaasi oo la filayo in xisbiga mucaaradka uu si weyn uga hor yimaado natiijada doorashadii madaxtinimo ee toddobaadkii lasoo dhaafay dalkaasi ka dhacday. xisbiga isbeddelka dimuqraadiga ayaa sheegaya in sanaadiiqda codbixinta la musuqay, halka kuwa qaarna tirada la kordhiyey si uu doorashada ugu guuleysto Mr. Emerson Mnangagwa. xisbiga mucaaradka ayaa sheegaya in ugu yaraan 40,000 oo cod oo loogu shubay Mnangagwa ay ahayd inuu helo hogaamiyaha mucaaradka. senator ka tirsan xisbiga isbeddelka dimuqraadiga oo lagu magacaabo David Coltart ayaa BBC-da u sheegay in xisbigiisa uu maanta u gudbinayo maxkamadda kiis culus. This morning we will be filing in the constitutional court. asaaka waxaan maxkamadda dastuuriga u gudbinaynaa kiis cabasho ah oo qeexaya ku tumashadii lagu tuntay dastuurka iyo shuruucda doorashada, isla markaana cadeynaya ku shubashadii dhacday maalintii doorashada iyo xilligii tirinta. on the day and in the count. hay'adda qaramada midoobay ayaa cambaareysay duqeymaha cirka ee lagu qaaday waddanka Yemen oo ugu yaraan ay ku dhinteen 29 caruur ah kadib markii lala eegtay bas iskuul oo ay saarnaayeen. isbahaysiga uu horkacayo Sacuudiga ayaa ku tilmaamay duqeymahaasi oo ay geysteen Khamiistii tallaabooyin milatari oo sharci ah, taasi oo lagu bartilmaameedsaday fallaagada xuutiyiinta ee sii wada gantaalada ay ku tuuraan Sacuudiga. balse hay-adda caruurta u qaabilsan qaramada midoobay ee UNICEF ayaa ku tilmaantay waxa dhacay wax aanan la aqbali karin. xoghayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa isna ku baaqay baaritaan madax bannaan in lagu sameeyo duqeymahaasi.
xulafada Saudiga ayaa barataraya xukuumadda Yemen ee uu hoggaamiyo Cabdirabbi Mansuur ee dagaalka kula jirta Xuutiyiinta. Dhaqaatiirta waddanka Yemen ayaa waxa ay ka hadleen caruurta lagu duqeyay baska ay iskuulka ay saarnaayeen. Masiibo ayaa ka dhacday deegaanka Sacda, waxaana ku tilmaami karaa xasuuq loo geystay caruur. Kuwa arrintan ka dambeeyay ayaa weeraray bas waday caruur badan, kuwaas oo iyaga oo waqti maaweelaha qaadanaya dhex marayay suuq ku yaala bartamaha magaalada, iyadoo waqti mashquul badan lagu jiro. Waxaana meesha ku sugnaa dad dukaamaystanayay, dad waddada hareeraheeda wax ku iibsanayay, iyo dad dukaamo meesha ku lahaa. Wararka ka imaanaya bariga dalka Kanada ayaa sheegaya in weerar toogasho uu ka dhacay caasimadda gobolka Nibraniswek. Booliska gobolkaasi ayaa sheegaya in ugu yaraan 4 qof lagu dilay weerarkaasi oo haatan la soo sheegayo in uu wali socdo. Ugu dambeyntiina 100 qof ayaa dibadbaxaya xoogan ka wada afaafka hore masaajid cusub oo weyn oo ku yaala Shiinaha si looga hortago in dawladda Shiinaha ay xirto masaajidkaasi. Maamulka deegaanka ayaa sheegay in dhismaha masaajidka laga taagay gobolka Waqooyi ee nin Shiia la hirgeliyay amar la'aan, balse dadweynaha ayaa ka walaacsan in go'aankan uu qayb ka yahay barnaamij guud oo gudaha Shiinaha lagu bartilmaameedsanayo diinta Islaamka. Maamulka Shiinaha ayaa si gaar ah uga warwaraya saameynta culuumta diimaha laga soo barto dalalka kale. Masaajidka ayaana laga dhisay bartamaha gobolka Waqooyi ee dalkaasi. Warkii caalamkana waa naga intaan dib idinkugu celiyo Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq iyo London Cabdinuur. Fudud saad baad u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaana waa BBC London ee u diyaar garooba idaacadda qaybteeda kale. Waa tahay dhegeystayaal mar kale kulan wacan waa jimceen. Doodu galabta waxay ku saabsan tahay Ethiopia oo ka kooban 9 dowlad goboleed ama dowlad degan qolqol ayay ku dhisan yihiin. Qowmiyad walba waa ay leedahay maamulkeeda u gaarka ah. Dad badan ayaa arrintaasi u guuxay. Dad kale waxay la tahay inay dhaawacday wada shirkii iyo wada noolaanshihii dadkii wada noolaaya qowmiyadahii ama gobol ama degan wada deganaa oo dagaalamay waxa dhashay xiisad iyo muran ee soo kala dhexgalay xukuumadihii dowladaha deegaanka. Taasina waxay horseeday in ay dagaal qolqol halkaasi uu ka dhaco boqolaal ay ku dhimato kumanaan ay qaxaan. Waa tahay rabshadihii dhexmaray qoomiyadaha siba kuwa yiraahda waa laga badan yahay iyo kuwa tirada badan xuduudaha arrintooda ku saleysan siba Soomaalida iyo Oromada iyo guud ahaan Itoobiya iyo sida ay u saameyn karto isbedelada dalka uu kusoo dabaalay ra-iisul wasaare Abi Axmed. Arrimahaas iyo wixii kale oo saadaala oo khubarada ay ku daraan ayaan mowduuca galabta ku eegaynaa. Doodana waxaa marti noo ah Cabdifataax Macalin, madaxweyne ku-xigeen hore ayuu ahaa maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iminka Addisaba ayuu khadka kaga jiraa, iyo Faisal Roble oo garanaysaan khabiir arrimaha gobolka Sidiba ee Itoobiya iyo Geeska Afrikaba si wanaagsan ula socda marar badan nooga warramay, iyo Shukri Shaaciye oo ah sharciyaqaan shafeec raalli ahaada Shukri Shafeec weeye waa sharciyaqaan garsoore ayuu ka ahaan jiray garsoorka sare ee dowladda deegaanka Soomaalida, iminkana khadka toos waxa uu kaga jiraa dalka Australia. Khiyaaray aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ogolaanshaha iyo waqtigaad nasiiseen barnaamijka inaad nagala qayb gashaan. Waxaanan jeclaan lahaa bal marka ugu horeysa dhegeystayaashu si ay wax un fikrada ay u qaataan in aan ku hormaro bal Faisal Roble oo bal sharaxaad xoogaa dhegeystayaasha ka siiya 9 dowlad goboleed Itoobiya iyo qaabdhismoodkooda iyo sida uu ku yimid. Cabdinuur, aad baad u mahadsan tahay. Waana salaamayaa Cabdifataax iyo Shukri, labada mas-uulba si gaar aan u salaamayaa. Runtii wuxuu ku yimid halgan aad iyo aad u dheer oo soo bilaabmay markii qarnigii dagaalkii adduunyada labaad uu dhammaaday, Soomaalidana qasab lagu qabsaday. Ayaa su-aasha qadiyaduhu kacday 60-kii bay xoogaysatay. Intaa wixii ka dambeeyey doodda Itoobiya ee xagga siyaasadda ku aadan kollaba waxay ahayd uun in la xaliyo arrimaha qadiyadaha nationality question wax la odhanayay. Marka
Soomaalidu waxay kaga yar taqoornayd ama kaga duwanayd waxa weeye kow ayadoo nidaam colonial ama si gumeysi loo qabsaday markii dulka Soomaalida la qaybiyay oo cid kale aanay taalo wadaagin inkastoo Eritrea ay yar ku dhaweyd iyo laba ayadoo halganka kaga horeysay dadkan oo dhan marka mowduucan Ethiopia marka dambe constitution-ka loo dejiyay xadka qarameedka arrintan gelaysa oo ah qodobka 93aad labadaas siyaabood Soomaalidu way ku mutaysnay oo ku way macnaheedu contribution xoog ay ku sameysay ayada ayaa hormood ka ahayd fakarkan oranaya hadii Ethiopia la wada noolaanayo halagu noolaado dadku isla xaasi ku yimaadeen markii TPA la soo timidna waxay u qaybisay 9 qaybood oo ku dhisan luqadaha iyo nationality ama reeraha aad kaga dhawaajisay marka waa taariikh dheer oo runtii astaan u ah waxa ka maqnaa Ethiopia iyo waxa u soo kordhay labadaba shukri shafaac Australia muddo ayaa maamulka deegaanka Soomaalida ku jirtay si fiican bad arintan xogaa lagu tahay inta khabiir Roble uu raaciyay maxaad ku dare lahayd Cabdi Nuraad mahadsantahay waana salaamayaa aqoonyahan Faisal Roble oo aan kolay aad u ixtiraamo iyo Cabdi Fataaxba iyo dhageystayaasha dhammaantood waa Faisal waa ku raacsanahay waxay ku timid markaan dib u fiirino taariikhda Ethiopia ee boqortooyooyin expansion sameynayay oo isballaarinayay oo dadyo badan qabsaday oo ishoos keenay oo Soomaalidu ka mid ahayd ba Itoobiyadu ay ku dhisantay Itoobiyadan casriga ah hadda waxa loo yaqaano marka markii sidaa Faisal sheegay halganada badan ay dhaceen kadib marka IBRDF ay xukunka qabatay waxaa loo arkay xal kale oo lagu sii wada joogi karo waxa Itoobiya loo yaqaano qoomiyadaha kala duwan iyo diimahan kala duwan iyo xalay dareenadan iska hor imanayay wax kale oo ay ku wada joogi karaan oo aan ka ahayn in la wada aqoonsado intii isku identity ah ethnic wadaagta xalay dhahdaa dhiig wadaagta luqad wadaagta in ay u madax banaanaadaan arrimahooda qaarkood marka sidaasaa constitution-ka lagu ansixiyay runtii Soomaalidu xal bay u arkaysay in ay noqoni karayso in noocan federalism-ka oo luqadooda iyo ismaamul hoosaad iyo ay yeeshaan marka ma fulay oo sidii la rabay ma u wada fulay oo Soomaalidu ma madax banaanayd iyo qoomiyadaha kale oo sida dastuurku dhigayay ma loo raacayay mase looma raacaynin oo wala gacan togaalaynayay oo awoodda waxaa haysatay dowladda federaalka ah oo kuwa aynan lahayn Soomaalida kaliya ah mise gobolada oo dhan weeye tan lagu tuhmayo dowladda dhexe inay awoodda ka haysato maamulada gobolada oo dhan fargelintu way ku way jirtay laakiin waxyaala badan oo waxa jira Soomaalida iyada gaar ku sii ah oo qaarkood ay taariikhi tahay oo ay salka ku hayso in ummadaha kale oo dhaniba ay dhici karto inay wada noolaadaan laakiin Soomaalidu waxyaala badan oo ka duwaya awgood iyo taariikhdii dheereed ee resistance iyo gumeysi diidka ahaa awgeed inay weli ka takoorantahay oo haddii Itoobiyada kala dhib haysto dhibka Soomaalida haysta ay uu ka sii duwan yahay oo weli xataa assimilation iyo isdhexgalay dad badan waxaa jira oo arka Itoobiyada kala isdhexgalay dad badan waxaa jira oo arka Itoobiyada kale in laga yaabo inay Itoobiya wada ogol yihiin qoomiyadaha kale laakiin Soomaalidu ay doonayso had iyo jeer doodeeda ay ku saleyso in isticmaalkii uu xoog u daray Itoobiya ay doonayso ama inay madax banaanaato ama ay Soomaaliya raacdo sida berigii hore dagaaladii 77-kii iyo ka hor iyo intii ka dambeysayba taasoo marka Faisal Roble haddaan jiraa taasi Soomaa keenay karta shaki inay gariso Soomaalidu inaysan maskaxiyan iyo niyad ahaanba uga tirsanayn Itoobiya Faisal Haliisha Itoobiya waa runta Cabdi Nuur way keenaysa oo tahliisha Itoobiya laga bixinayay marka qadiyadan la darsayay oo culuum badan la fiiriyay xagga cilmi bulsheedka laba fakradood baa soo baxay Itoobiyada kale inteeda ugu badan waxa la ogaaday in nidaamka lagu qabsaday uu yahay wax la yiraahdo feudal expansion oo beero ay boqortooyada Itoobiya ku soo faaftay gibir hoosana ama taxation yar ay ka qaadaysay dadkiina sidaa uu shubri sheegay isku dhex galay luqadii afkii iminka qoomiyadda 9aad ee southern Ethiopia la yiraahdo magacda iyo diintooda iyo afkooda iyo wax kasta waa afhamhaari oo
waxay xabashada goondar kaga duwan yihiin oo kaliya tahay waxa weeye taariikhda hore ay leeyihiin annagu dad saasanahay sidaasi oromooduna u badan tahay marka laga saaro oromooda yar ee Soomaalida agdegta ee baabiliya waxa intooda kale way xabashoobeen diinta amdaaraday qaateen magacdoodu waa ceenka dhaqanka hilibka ay cunaan feudal expansion-ki waa laba reer oo isku faafay isdhexgalay isna guursaday soomaalidu waa colonial question ethiopian intellectual kuna waa ku heshiiyey kuwi garabka bidixda ahaa iyo kuwi garabka midigta ahaa colonial question wuxuu la mid yahay sidii ingiriisku uu qabsaday waqooyiga talyaan uu qabsaday south jabuuti loo qabsaday congo ay u qabsadeen belgiumku bay soomaalida dad aanay shuqul isku lahayn oo quriya iyo hub wata kusoo duuleen qabsadeen integration aanu samaysan alla ilaha integration ama istixgal wuxuu dhacay dhowrkan sane ee dambe cabdi maxamed iyo ragani meesha hayeen oo dadku cabsi awgeed tacabka loo timay maantada madaxda soomaalida inta u badan inan yar oo asaabo tagay oo hadda kuwan uba badan ku cararay meesha dibadda inta ka soo carreen mooye soomaaliga generally weli wuxuu boqolkiiba 99 la mid yahay ka jubbaland jooga kaargeysa jooga marka etiopianku isku raacsanaayeen dadka waxbartay iyo intellectualku in qadiyadda soomaalida ay ka duwan tahay si gaaran loo eego waqtiga fogna in loo eego way dhici lahayd dagaalada soo noqnoqonaya iyo dhibaatada waxa keenaya qadiyadda ayaan la furin sida loo furay marka regional autonomy-ga la siiyey waa xal ku meel gaara laakiin weli qadiyaddii ummadda soomaaliyeed ay raadinaysay weli may gaarin waxaana waa sidaa sheegtay saluug hoose ku jira saluuga hoosna ku keenay ishardi badan waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faisal Roble iyo Shukri oo Mareykanka Australia kaga jira waa ka xunahay weli khadka waxaanu raadinaynaa Cabdi Fataax Macalin waa siyaasi madaxweyne ku xigeenna ka ahaan jiray maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo horeyto aan wada hadalnay oo haddana aan ku dadaalayno inaanu helno khadka Itoobiyan xoogan lagu adkaaday waa tahay weli dooddu halkii bay nooga soconaysa halkaad nagala socotaan waa laanta Soomaaliga ee BBC London iyo barnaamijkii dooda Jimcaha bal dhageystayaasha markan qaaran dhageysanna bal iyaguna sida ay u arkaan waxa ka dhacaya Itoobiya guud ahaan ama gaar ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Jigjigaba magacaygu waa maxamed saalax jooga magaalada garoowe barnaamijka jimcaha ee BBC hadana ay ka dhiibto ee ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya runtii isbeddelka Itoobiya ka dhacay waxaan qabaa inuu noqon karo fursad isbeddel deegaankaas ku helo dhanka kalena uu noqon karo mataqaanayay in aysan fursad noqon ee uu ka sii daro labadaba waan aaminsanahay inay noqon karto ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu noqdo isbeddelkaasi mid aan dhibaato deegaanka soo gaarin isbeddelkaasina ay wanaag maahay aan wax kala tarin waa la isdhihi karaa dabcan ciidamada liyu booliska iyo haddii dalka federaal galo in mataqaanaya ay fowdadu iska badato oo kala dambeyntii wixii la waayo laakiin waxaan u rajaynayaa in ay noqdaan kuwa bulshada deegaankaasi kuwa isku duuban ayna nabadooda iyo xasiloonidooda iyo horumarkooda ay gaadhaan magacaygu waa xayad aragsan waxaan kasoo hadlayaa jabuuti hadda reeyiga ka dhiibta barnaamijka dooda jimcaha galabta run ahaantii qalalaasii toddobaadkii hore ka dhacay jigjiga iyo deegaanada ismaamulka soomaalida etiopia aad baa ugu xun yahay khasaaraha iyo dhibaatada uu geystay iyo burburkana runtii mas-uuliyadeeda waxa dhabarka ku qaadanaya ra'iisul wasaare abi axmed oo ciidankiisa amba militarigiisa soo weerareen deegaanadaasi yaan haddana iyagu gacanta ku haya waxaanan anigu aaminsanahay abi axmed inuu ku fashilmay runtii waddankiisa holaca ka baxay inuu damiyo halka uu ku mashquulay inuu dibadaha xiriir fiican la yeesho wadamada dibadda runtii dawladda hadda la soo dhisay iyo dawladdii horena wax farqi u dhaxay haba yaraatay ma jiro sidaa awgeed anigu waxaan aaminsanahay inuuna ana xiisad bidigi doonin inta laga helayo dawlad xaq iyo xalaal oo ay shacabku soo doorteen aad ba u mahadsantay BBC waa tahay qaar ka mid ah dhageystayaasha laanta af Soomaaliga BBC da London oo horey noogu soo duubay aaradooda kuwa kalena way soo socdaan oo gobolo kala duwan jira oo kulligoodna ka raayo dhiibanaya xiisadda iyo arrimaha siyaasadeed ee ka taagan dowladda deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya waa tahay aan dib ugu noqdo jigjiga iyo guud ahaan maamulka Soomaalida u dhisan dooduhu way iska soo horjeedaan dad waxa ay la tahay in qaabka loo abaaray xukunka in laga rido madaxweynihii Cabdi Maxamed in uu qaab khaldan oo aan waafaqsanayn dastuurka federaalka iyo dastuurka dowladda deegaanka midna uu sanahayn qaar waxay leeyihiin saxbu ahaa oo deegaanka isbeddel waa looga baahnaa Shukri aan kugu hormaro Australia
aha Abdinur aragtiyahaasi waa run oo way jiraan laakiin anigu waxaan xoojinayaa sida markii aanu fiirno dastuurka de meesha u yaalla Ethiopia nidaamka loo maray nidaam sharci ah ma ahayn marka waxa kale jira marna sharciyan fiirinayna marna politics kan fiirinayna munaasab hadda waan u arkayay anigu nidaamka halka ka jiray Cabdi oo aan xogogaal u ahaa aniga laftayduna aan victim u ahaa dhibaatooyinka xad gudubyada xuquuqul insaanka ka soo horjeeda ee halkaas ka dhacay ay geysanayeen isaga iyo nidaamkiisa ama ciidan ha ahaado ama administration ka kala ha ahaado marka inay munaasab ahayd in hadda isbeddelku ka dhacay Ethiopia qaybaheeda kale iyo inta ku hoos nool sida gobolkaas inuu gaaro munaasab way ahayd laakiin procedure-ka iyo wadada la maray wado sharciga u dhigan Ethiopia lafteeda ee ra'iisul wasaaruhu uu ku fadhiyo ee dastuuriga ah ma waafaqsanayd haddii noqoto aanu waxaan leeyahay maya ma waafaqsanayd sababuhuna laba dhowr sababood baa jirta sababto waxa weeyaan dastuurkan federaaliga ah wuxuu qaybinayaa separation of power buu sameynayaa macnaha awoodaha way taxan yihiin oo way kala qaybsan yihiin marka qayb waxa iska leh awoodaha waxa loo taxayaa regionada ama gobolada qaybna waxa loo taxayaa federaalka saas ay u kala cad yihiin inkastoo meela ay iskaga soo dhacaan labaduba ay wada leeyihiin dawladda leh saas uma muuqata miyaa iyaga mise waa u muuqata of course dawladdi inaan dastuurkeeda u muuqanin kuma xukumi karno sababta dastuurkii maxaa marka ku fasiri kartaa sharciyagan haddaa tahay maxaa ku fasiri kartaa marka waxaan ku fasiri karaa dhaqan iska soo jiray oo Itoobiyadu ay lahayd oo dhaqankan macnaha xukumaamulka ah iyo baqakumaalka waxa la yidhaahdo oo soo jiray oo operationka noocaas ah unbaa un sii soconaya sababtoo ah cabdiga laftiisu kuma imanin rabitaan dad wuxuu ku yimid rabitaanka tigreega ka hor intii madaxweyne ee halkaas soo martay markii la fiiriyo inta hadda federalismku uu jiray markii midya laba laga reebo dhammaantood xoogna way ku imanayeen qaarkoodna xoog baa lagaga qaadayo rabitaanka dadka hadda le kan yimaadaana rabitaanka oromadu ku imaanaya maadaama prime ministerkii uu yahay waddanka xaggee uga baxaysa iyadana waa dhab sida weeye hadda sansaanka muuqda ee looga qaaday cabdi waa wuxuu muujinayaa in ay nidaamkii TPLF uu ku dhaqi jiray gobolkan inuu sii soconayo waxa kale oo jira hadda TPLF waa isbahaysiga miya maamulada Ethiopia dhan ay ka wada sinaayeen bas waa kii tigreega kariya TPRDF buu kaasti ahaa marka tigreega u kurkurroona haddana OBD oo oromaha u kurkurroona oo liidka qabatay iyo hoggaankii wax yar ii raalli ahow markii ugu horreysay ee khadka Addis Ababa waxaa soo galay Cabdifataax Macalin Cabdifataax Addis Ababa jooga waa siyaasi marna madaxweyne ku xigeen buu ka ahaa maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia Cabdifataax khadka waxaa ku jira Shukri Australia iyo Faisal Roble oo Mareykanka jooga hore waxaan uga hadalnay xogaa ku saabsan qaabkii dowladaha sagaalka ah ee deegaanada Ethiopia ay u dhismeen iyo sida ay qolqol ugu kala degan yihiin kuwa isla deganaa khilaafaadkii dhexmaray arrimahaas markii aanu soo gabagabeynay baan waxaan u soo dhacnay marka kan Soomaalida oo markii akhyaartu ay soo jeediyeen dastuurka waddanka guud ahaan u degan iyo midka dowladda deegaanka Soomaalida u degan ama maamul dowlad deegaanada u degan ayaan su'aashi marka hadda waxay noo maraysay qaabkii loo maray xukunka in looga riday Cabdi Maxamed maamulkii gobolkana ciidamo federaali ay la wareegeen oo hadda wax shaqeeya aysan jirin oo mas-uuliyiinta intii hartana Addis Ababa looga yeeray ma waafaqsanaan nidaamkii Ethiopia ay degsatay ku wada heshiisay ama heer federaal aha ama heer dowlad deegaan aha naadi aad baad u mahadantahay bismillaah raxmaan raxiim waa run dowlad deegaanada kar jira dalkan Ethiopia sagaalka dowlad deegaan waa dowlad deegaano madax bannaan sida dastuurku sheegayo laakiin dowladda federaalkuna waxaa jira sharciyan xuquuqo ay leedahay oo ay dowlad deegaanada ku faragelin karto tusaale ahaan waxaa jira proclamation 359/2003 proclamation la yiraahdo oo la yiraahdo intervention proclamation baa loo yaqaanaa proclamation-kaasi waa weeyaan dayaan
soo saaray golaha baarlamaanka ee dawladda federaalka Itoobiya. Dawladda federaalku waxay xaq u leedahay inay dawladaha deegaanada faragelisa haddii ay ka xarimo dhacaan. Waxaan aaminsanahay in ay mid ka mid ah ay cuskaday dawladda federaalku amnigu marka uu halis galo dawlad deegaan ka mid ah dawlad deegaanada ruuxta dalka ku nool ama dawladda shacabka deegaanka ku nool marka uu halis galo oo isu faragelin dadkana lagu badbaadiyay hantidooda sheegaya ayaa jira. Marka aan waxaan aaminsanahay in ciidanku sugo amniga deegaanka uu farageliyo wuxuu ugu lahaa madaxda si sharci ah ayuu u farageliyaan aaminsanahay. Doodas Cabdi Fatax, doodas waa is socotay, dad baa waxay leeyihiin laba sano iyo xoogaaba gobolka Oromada ee mudaharaadyo rabshe ka dhacayeen ciidamadu ay farageliyeen ciidamadii deegaanka ee Oromada kiriyaha ahaayeen, dad baa ku dhintay, rabshado badan baa dhacay, dhaawacyo badan, burbur badan baa dhacay, marna federaalku ma gelinin. Hadalkaas aanu lama qabo cidda tiri dhibaatooyinka dhacay xilli kasta waxaa jira marka qofka saaidaanu ma qabo fikirka isku dhacyada ka dhacay dadana iyadoo adeegsanaya qodobka aan ku jeedo iyo proclamationka waa la farageliyay marar badan. Marka fikirkaas ma aaminsani, waxaanana ilaa hadda inayna dowladda federaalka la dhacday baan aaminsanahay, gaar ahaan dhibka ka dhacay deegaanka marka la eego xilliyadan dambe ee xuduudaha ka dhacayay in ay faragelisay ahayd way la dhacday ayaan aaminsanahay. Marka qaabkii isbeddelku uga dhacay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynihii meesha looga saaray, xukuumaddii meesha looga saaray, waa la dhacsan tahay oo ciidamay ula wareegeen. Taas aanu ciidamadu inay la wareegeen oo maadartay ay waddanka la wareegeen ma qabo. Waxaan aaminsanahay ciidamadu inay amniga sugayaan in dowlad madaxweynihii la bedelay uu golaha dhexe ee xisbigu intuu fariistay uu madaxweynihii bedelay iyagoo maraya sharciga iyo shuruucdii uu yaalay. Laakiin ciidamada federaalka ee galay waddankii laga madaxweyne ku-xigeenkii hore waxaa bedelay isla golaha dhexe bedelay oo waxaa laga dhigay madaxweyne ku-xigeen Axmed Axmed waa markaa madaxweyne saa ay uga dhigeen golaha dhexe haatan jira Cabdi la shaqeynay. Marka anu ma aaminsani ciidamada federaalka waddankiibay la wareegeen fikirka ay waa fikir dadka lagu kicinayo dhibaatan inay deegaan ka dhacdo lagu rabaan. Anu aaminsanahay shaqsiyan golaha dhexena halkan uu yimid anagu la iman jiray un deegaanada kalena u yimaadaan iminkana crisis baa waddankii ka jira, crisiskii waddankii ka jiray in la saxo ooinkii ka dhacay golihii sare ee xisbiga tirada haya. Sidan oo kale horey ma ugu yimid iyagoo wada dhan oo wada socda iyo madaxweynihii iyo xilliyo hore dhibaato dhaceen way jirtay. Xilliyo hogaaminta u sareysa ayaa dhibaatooyinkiina laga hadlay oon ka dibna ano sidii loo xalin lahaa laga wada hadlay waddanka loo badbaadin lahaa way jireen. Marka anigu ma aaminsani fikirkan waddankii waa la fikirkan sharci maaha, labadaba sharcina wuu jiraa lagu baray dowladda federaalku ku fargelin karto qabsina maaha amnigiibay ciidamada deegaanka federaalku sugeen. Odayaashii iyo qaybihii kala duwana ee bulshada bay la tashanayaan, guddiyo kala gedisan oo magaalada Jigjiga laga sameeyey baa jira, qabri dahar laga sameeyey, dhagax buur laga sameeyey, goday laga sameeyey oo madartay dadkii walaalaha ahayn ee qowmiyadaha kale ahaa madartay. Oromo kaliya ma ahayn qowmiyadaha oo dhan bay ahayn lagu soo celinayo amniga ayay wadaan ciidamada federaalka. Cabdi Fatax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaanan shukri u gudbin, waxaan ku noqon lahaa Faisal Roble, bal isaguna arintaasi inuu sii wado iyo nidaamka sharciga ah ee ama federaal ama dowladaha deegaanada u degan iyo sida mas-uul meel fadhiya xilka looga qaadayo. Horta Cabdi, I think shukri baa sharaxo, wuxuu yidhi laba siba la samayn karaa isagoo xagga sharciya baa nimadiisa kasoo wareegaya. Waa politika go-aan siyaasadeed iyo go-aan sharciyeed. arrintan hadda lagu farageliyo dowladda dhexe Itoobiya ay ku faragelisay dowladda deegaanka Soomaalida arrin sharci maaha, waa arrin siyaasadeed. Udhiisa arrintan oo kale way la soo gudboonaatay ninka lama magarsa la yidhaahda oo OPDO-da markii Tigray meesha haysteen inay soo farageliyaan weliba sidan si ka khafiifsan idaacadaha iyo joornaaladu la tagay sharciga uu tilmaamay in public safety and welfare of the society wax la yidhaahdo, macnihii nabadgelyadii iyo noloshii shacbiga meel khatare aanay marayn ayuu ku dootamay, waana laga noqday. Sideedana hadduu dalka saba emergency waa leeyahay,
Mareykanku wuxuu ku weeraray Garnada, wuxuu yidhi Garnada dalka yar ee la yiraahdo 200 kun baa khatarna galiyay. Noorweega markay weerarayeen taasoo kale ku soo hal qabsadeen, marka ama political decision baa la sameeyaa ama constitutional decision. Abdulfatah waxba yaan isku daalin arrintani political decision ama go'aan siyaasadeed bay ahayd. Waayo Cabdi July 16-keedii asaagu joogo abiyigu marti u ahaa, anigu isagoo asaaba jooga baan July 14-keedii aniga iyo Jamaal warfacni kale idaa oo isna dowladda Human Rights Commission-ka u qaabilsan aan u tagnay, oo ku niri Cabdi oo iska dib wuxuuna yidhi waan diyaar baan u ahay. Hadalkii adigu aad interview iga qaaday Cabdinuur markaan Nairobi joogay, diyaar baan ahay buu yidhi inaan diibayo. Waxay ahayd uun goormuu diibayaa Cabdi ayaa horta sheekadu ahayd. Inuu diibayay iyo in kale taas sheekadoodu way dhammaatay, waqtigiisu waa dhammaaday. Asaga markii dambe wuu arkay inaanu noolaanayn, weliba Sacad baan ugu sheegay oo niday sidii raggii Qadaafi iyo in suuqa lagu jiidaha sugin. July 16-keedii uu jiisay ku noqdaan u malaynaya, 16-keedii iyo 6-deedii August waxa u dhexeeya laba wigii xoogay dalku isku meel gadiyin roob diigi kama di-in. Basically waxa weeye pressure ayuu abiyay dareemay, gaar ahaan markii xulifadan meelahan ku shirshiraysa ay qayliyeen jawaarna la isticmaalay. Hadda sheekadu waxay tahay Cabdi waa tegay, dhowr arrimood baa meesha ka soo baxday. Kow, in dowladdii yareed ee meesha lagu dhisay ay daciiftay iyadoo marka horeba maqaarsaar ahayd. Cabdifatax markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaana maqaarsaar bay ahayd, haddadana maqaarsaar bay ahayd, manay xoogaysan dowladda deegaanka Soomaalidu. Hadda sheekadu waxay noqonaysaa uun waxaan dambe ee la dhisayo ummadda ma loo daynayaa, mise sidan hadda loogu wada yeeray asaabo oo la rabo in ma og tahay loo yeeriyo sidii awalba loogu yeerin jiray, oo weliba hadda qolo mayaga adag oo OBDO-da iyo dad isku taxani ay rabaan inay awooddii kelilka hoos u dhigaan arrimahan awgeed ayuunba sheekadu noqonaysaa. Laakiin inuu Cabdi tegey, in Deg Deg uu ka muuqday Prime Minister Abiy, haddana uu ka shanleynayo Deg Deg iyo arrimaha ku galay iyo waxa dumay iyo infrastructure. Aad iyo aad baad Faisal u mahadsan tahay. Akhyaartana dhammaan waa u mahadcelinayaa. Waa 5:30 Afrikada Bari. Barnaamijku waa barnaamijkii Dooda Jimcaha oo ay marti noogu yihiin siyaasi Cabdi Fatax Macalin oo Addis Ababa kaga jira, iyo Faisal Roble oo Mareykanka kaga jira, iyo Shukri Shafeec oo isaguna Australia kaga jira. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London. Dadda inta aynan sii wadan, waxaan jeclaan lahaa maadaama dhegeystayaal fara badan iyaguna barnaamijka ay maaragtay kasoo fikrad dhibteen oo taladooda iyo waxa ay la tahayna ay sheeganayaan, bal inaan dhegeystayaashii mar kale ku noqono iyagana. Waa Bashka Cadcas Faare oo jooga magaalada Muqdisho. Haddaan fikirkayga ka dhigta barnaamijka Dooda Jimcaha, la-aanta qalalaasaha ka jira deegaanada Soomaaliya iyo Itoobiya waa mid aad iyo aad looga xumaado. Waxaase wajig gabax ku taa arrintaasi hadday sii socoto waxa laga gaari waayo nidaamka cusub ee hogaaminaya Raiisul Wasaare waayo Raiisul Wasaare oo saxilka qabsan deegaanadaas waxaa ka jira kala dambeyn, maamul iyo horumar. Waxaana sharaf dhac ku ahaa doonta wasaaraha haddau se si degdeg xal ugu soo celin deegaanadaas una adkeynin ammaankii iyo kala dambeyntii hore ugu jirtay deegaanadaas intuu asagu imaanin. Wax walbana waxay dusha u fuuli doonaan maamulka uu hogaamiyo Raiisul Wasaaruhu haddii xaaladda kacsan ee kasii socoto Jigjiga iyo deegaanada kale Soomaalida iyo Itoobiya. Waa mahadsanid BBC. Fadme Ibrahim Ismaaciil oo joogta magaalada Hargeysa, ruux wadiifad hayn jiray mar baa laga wareejaa. Kii shalay wacnaaba maantana warwaraye. Maanta Cabdi Maxamed Cumar iyo dowlad deegaankii Soomaalida Itoobiya hadday ololabtideedii u dhisan tahay Soomaalida Itoobiya ku xisaabtan bay yeelan lahayd iyo cudub jirka. Laakiin nasiib darro nafsigii uu dhigtay Cabdi Maxamed Cumar ayaa maanta jira. Haddii ololabtidii dagaal u wadi lahaydna dee gobolku horumar muu gaarin. Laakiin xaalkiisu maanta waxa weeyaan nafsigaad gashaa waa dambuu kugu gadootaa. Maxamed Cumar oo adiga isku geystay xumaan laguma gaarsiin gobolkiina ciidamadii federaalka la wareegay waa ka xumahay. Waa tahay qaar ka mid a dhegeystayaasha ayay ahayeen, kuwa kalena waa noo soo socdaan. Aad bayna ugu mahadsanyihiin ka qaybgalka barnaamijka iyo weliba Facebook oo ay qoraal fara badan noo soo geliyeen. Dib aan ugu noqdo doodii, waxaan u baaqayaa Cabdifatax, doodahu siday u dhacayeen waan maqlaysay. Addis Ababaad joogtaa, siyaasi baa tahay, inkastoo xoogaa la moodo maamulkii Cabdi iyo Maxamed iyo xoogaa inaydnan aad ku shidayso, laakiin waxaan isla sheegnay in Cabdi Maxamed oo lasoo ruqsayay uu Addis Ababa joogo, madaxdii ugu sarreysay dowladda deegaanka Soomaalida in laysugu yeeray Addis Ababa. Adaana haddeed aan filayaa inaad noogu xoogaalsan tahay, maxaa ka socda Addis Ababa?
intaan inta galin waxaan rabaa inaan madaxda ka sheekeyo wax yar deegaanka Soomaalida hadda arrimaha uu ka dhawaajiyey saaxiibkay Faisal madax banaani iyo madaxda shacabka deegaanku ma u madax banaana go'aankiisa anu taa waan la qabaa uma madax banaanayn dhibaatooyin fara badan baa jiray shaksiyaad baa deegaanka lahaa shacabku ma lahayn taa waan aaminsanahay iminkana arrinta shacabku inuu halgamo ay tahay waxa weeyaan in talada shacabka lagu soo celiyo faraha talada lagu soo celiyo deegaanka lagu soo celiyo shacabka annaguna taan u halgamaynay shirarka u qabsanaynay taas ahayd markaan taa ka gudbo anu waxaan aaminsanahay haatan waxa ka socda dhisabaa inuu yahay sidii loo sixi lahaa isla markaana iyadoo la maraya qaab dhismeedka ka jiray hadda uu cabdi madaxweynaha u ahaa uu gudoomiye ku-xigeenka xisbiga u ahaa uu xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaaliyeed gudihiisa in maragtay fixitaan uu ka socdo ayaan anugu dareensanahay taas mooyaane wax kaloo socon karaana ma jirto wararka sheegaya maxaad ka maqashay oo isaba la fahanteeda dadku ay hadal hayaan oo ah waxaa laga yaabaa in xal un u yimaado oo qolada hadda maamulka haysa lagu daro qolo iyaguna mucaarad aho markaas meeshii sida mucaarad iyo qoladii talada haysay iyo laysu wada geeyo sida lagu noqdo maamulkii soomaalida loo gacan geliyo mar kale taasi kolley waa fikirada suuqa socda wax official oon aanu hayaa ma jirto laakiin shacabka deegaanka soomaalida unbaan anagu rabnaa oon rajaynayna talada faraha loogu celiyo xuquuqoodii dastuuriga ahaana dib loogu celiyo hadda kadibna aqoonin ayaan rajaynaynaa wax loo yeeriyo oo madax loo yeeriyo shacabku waxay rabaan dalbanayaan in loo sameeyo ayaan rajaynaynaa inay kasoo baxdo haddii waxaa wax ka gadisan kasoo baxaana waxay hagaajinaysaa ma jirto dhibaatooyinkmaxaa maskaxdaada ku jirood ku talin lahayd marka haddaad rabtaan matalan inaad ku doodaan in sidaa iyo sidaasaan jeclaan lahayn in wax loo hagaajiyo kolley dowladda federaalkana waxaan rajaynayay wasiirka isgaarsiinta inuu sheegay in shir weyne shacabka oo dhan u dhan yihiin la qabto isla markaana lagaga tashado xaaladda ka jirta deegaanka iyo dhibaatooyinka ka jira isla markaana shacabku dowladda ay ku kalsoon yihiin ay kalsoonideeda siiyeen taladana ay iyagu lihiin la dhiso ayaana maskaxdeeda ku jirta jirweynaha iyagii aan ku qabsanay diri dhalay odayaasha iyo shacabka deegaanka soomaalida gobollada kala gedisan ka yimid ay ka wada hadleenna go-aanadii kasoo baxay bay ka mid ahayd in talada deegaanka shacabka faraha lagu soo celiyo shacabku cid ay raalli ka yihiin oo leedahay ciddaasana hogaamin kartana in maragtay talada loogu dhiibo aad baad u mahadsan tahay cabdifataax shafeec shukri shafeec australia waad maqlaysay waxaa socota shir weyne in laysugu yimaado ummaddu isugu timaado ma laga yaabaa mucaaradka qaarkiisiiba owre lafta oo kale iyo shirka caynkaasa in lagu marti qaado ama ay kasoo qayb galaan si ay aayaha iyo mustaqbalka deegaankii go-aanka wax ugu yeeshaan cabdinuur waxay ila tahay aniga waa run oo shirar waa socdaan shirarkaa keliya maaha shirarku meelo badan bay ka socdaan marka laakiin naturka ama dhab ahaanta shirka iyo dadka qabanaya waxa ay doonayaan yaa kala duwan shirka lagaga soo horjeedo maamul meesha jira oo mucaaradka maamulkaasi uu qabanayo iyo shirka kuwa maamulka la jira ay qabanayaani wuxuu khuseeyaa maamul iyo waxaas oo ama wuxuu khuseeyaa kursi ama maxaa la yidhahdaa wuxuu khuseeyaa xisbi waxyaala noocaasu la xidhiidhaa oo taas marka waxaa la odhanayaa dee aayihii shacabka iyo tuna wuxuu khuseeyaa sidii aan horey u sheegnay colonial questionka war dhibaatada meesha taallaay ummaddan xagee ka imanaysaa marka o n l f waxay qabtaa oo kubacad dee barnaamijyadeeda waxa weeyaan dhibaato oo dhani dhibaatada meesha taallaay ma aha dhibaato maamul iyo waxoogaa yaroo xuquuqa iyo baajeedka iyo la xidxidhiidha ma aha waa colonial question wey dadkan kow sidee lagu qabsado etoobiya kaga mid noqdeen kadibna qabsashadoodii maxaa ka xasilay oo dhibaato ah historically maanta oo la taagan yahay dadkan aayihiisa ma ka tashaday oo weligii intay isagoo madax bannaan aayihiisa u ka tashaday maamulkiisa ma qabsaday waa maya sidaa cabdifataax sheegay faysalna ugu horreeyey waxa weeye weligeed waa loo soo yeedhin jiray dadka deegaanka shakhsiyaad bay ka gu'i jirtay sanadihii u dambeeyey 20 sano u dambeeyey tigree ah kiina hadda waxaan aragnaa in ay bedeshay xukuumadda abi oo aan islahayn way ka bedelaan doontaa hadda waddadii unbaa la qaaday marka meeshan waxaa ka soo uraya
dhammaan raadadkii aan ku naqaanay TBLF noocii wax looga qaadi jiray maamulada iyo noocii loogu soo yeerin jiray ee dadka la rabo loo keeni jiray laba maxaa la yidhaahdaa kelmadoodu dirba soo baxayaa waa isla raadkii in loo yeedho xisbiga oo la yidhaahda kaalay Addis Ababa oon halkooda loogu tegin oo madax banaanayn iyo in la yidhaahdo ciddaas la wataa marka hadda meesha xogaha aan haynaayo waxa weeyaan waa loo yeeray kii u qabqablaysna waa laga kaxeeyay iyagii waa loo yeeray dad baa lagu darayaa la doonayo in ay maamulka ku soo baxaan oo abi iyo OBD oodii oromadu ay wadato dadkaas la rabaa inay halka fuulaan marka same waa wixii waa isla wixii uu marka Soomaali halkeedii unbay taagan tahay waliba oromadu way uga khatar badan tahay saan u aragno tikreega sababtoo ah tikreega hadna ma ayna lahayn dhibaatooyin kalaana maynan dhex u lina waa gumeysi diyaarad ku imanayay iyo gaari baa ahayd laakiin halkan had baa jira colaado badan oo sideeda maaragtay inta communal oo bulshooyinka isaga dhexdhexeeyay oo xadka ahaa jira dhiig baa qoyan oo maryo dhiig laala kala furtay waxyaalahaas oo dhani waxay kalsoonidu ku soo noqon lahayd in abi uu noqdo nin dhexdhexaada nin aan aad boogaha aan ugu sii darin cusbo oo aan ka sii dhiijinin ee aad isu ilaaliya laakiin hadduu hadda sidan ku tallaabsado waxay u muuqanaysaa dadkii isku dhacayay ee xadadka ee oromada iyo soomaalida in midkood uu power helay oo dowladdii iyo kursigii uu ku fadhiistay ka kalena uu gumeynayo marka halkaas khatar badan baa iyadana ka suuya ku jirta marka waxaa loo baahan yahay in khaladkii TBLF 1994 ku dhacday oo kale ayna qaadanin oo aynan u yeeranin oromadu dad ay iyadu rabto oo kadibna ayna halkaas fadhiisan laakiin ay aayaha dadkani waxa ay doonayaan ay kala hadasho cid walba oo ay ku tirto dadka dhaqdhaqaaqa xorriyad doonka iyo wadna santahay cabdifataax baa ku noqonaya faysal oo ku soo noqonaya cabdifataax hadda waa u jeedaa hadalku wuxuu u dhacayaa qolyana tigreegay ku buuxaan qolyana oromaday ku buuxaan waana siyaasiyiin wax doonaysa iyo inay xukunki meesha hayaane wax dadkan magacooda lagu qaraabanayo la leeyahay ummadda soomaaliyeed cadaalad ha loo sameeyo meesha ha laga qaado wax u dalaynaya ma jiraan cabdifataax halo raalla huwa uga go'ay faysal baan u gudbayaa cabdifataax su-aashiisa hadhow baan rabaa markii uu ka jawaabo inaad wax ka tiraahdo waxaan jeclaan lahaa bal shirarkan socda iyo arrimahan addis laga sheegayay iyo bal wixii maaragtay taxliil ahaan aad kala socotid iyo bal inaad wax nooga ifiso horta arrintan ibn chatham house oo arrimaha africa aad iyo aad u fiirisa baa shalay ka hadashay si fiican uga hadashay abiyina manaan u malaynayo talo inay siinayaan taladaasna uu ku soconayo oo la leeyahay haddaad rabto in aad wax hagaajiso nidaamkii hore ee sii jiray uun wax ku sii wad dowladuhu waxa weeye cabdinuurow wax iskama dumiyaan iyagoo waaye dowladahan hoosaad eed arkayso dowlad sara ku shaqaysanaysa ama ay hadafkooda iyo waxay wadaan hadii jeer fuliyaan marka sidii mar hore la sheegayey awooduhu way kala qaybsan yihiin awoodda ay dowladda dhexe rabto in ay fusho haddaanay dowladda hoose aanay wax la qaban dowladda ka hooseysa ma fulayo marka abiy isagay nacasnimo ku tahay in uu dumiyey nidaam marka horeba iyagu una ay dhisteen ama tigray ha soo dhisaa macid kale laakiin dowladda dhexe ayuunbaa naasmujinayso gacanta ku haysay hadda muddo 10 sano soo dhisnaa ina kasoo horreysay in uu habeen keliyaata dumiyey kow waa deg dega aynu sheegaynay laba aqoon darro weli laakiin cabdifataax oo laynka kusoo noqday wuxuu qabaa weli inaan wax dumin laakiin nidaamku uu yahay sidee wax lagu hagaajiya dowladdu hadday ugu talagashay sida conspiracy theory-ga hadday wax ugu talagashay inay wax baabi'iso ciidamada dadka ku fasaxi lahayd waa la isbaabi'in lahaa laakiin ilaa iyo hadda xasiloonnidii iyo nidaamkiibaa soo jira cabdifataax ka waran iyada doodii ahayd siyaasiyiintu kuwana tigreegii ay saaxiibada ahayeen bay ku buuxaano kuwa mucaaradana hadday waxay la socdaan ra-iisul wasaaraha iyo xoogo kale oromo ahe wax dadka u danaynayaba lama arkay kursigay kala kacsanayaan
xilligii wasaaraha cusub ee abi yimid waxaa yimid isbeddel ballaaran oo adduunka oo dhan laga wada arkay. Laakiin isbeddelka ballaaran ee ka dhacay dalka Itoobiya deegaanka Soomaalida weli muuna ka dhicin. Sababta uga dhici lahaana waxay ahayd nidaamka ka jiray deegaanka Soomaalida oo caqabad ku ahaa, islamarkaana statuskooda dadkii rabay isbeddelinuna waddanka ka dhicin la safnaa buu ahaa. Inaynu runta isu sheegnaa fiican, dagaalada ka dhacay dal xuduudda dalka Oromiya iyo Soomaali la isku dirayna ma ahayn labada shacab ee Soomaalida Oromiyadu islaynaya ma ahayn. Waxaa ahaa dagaal la rabay reformka Itoobiya ka socda in lagu joojiyo. Waxaynu ahayn inagu dad loo isticmaalayo reformka Itoobiya in lagu joojiyo oo dadkii shucuubtaha ee kacsanaa ee rabay isbeddelka ayaynu inagu Maraykanka iyo Ingiriiska joogna ku banaanbaxaynay, sidaad ula socotay qurba joogta deegaanku ay ku banaanbaxaysay. Marka deegaanka Soomaalidu wuxuu ahaa maamulka ka jira waxaa maamul aan rabin islamarkaana aan diyaar u ahayn inuu isbeddelkani ka dhaco dalka Itoobiya. Guud ahaan dalka Itoobiya isbeddelkii wuu ka dhacay ilaa iminkana maad arkay kamuna dhicin deegaankeena. Marka hadda deegaan kale oo ka dhacay miyaa jira oo madaxdii si la bedelay? Dagaal kale oo ka dhici waayo madaxdii si la bedelay miyaa jira? Madax uu jira deegaano badan oo madaxweyneyaashoodii la bedelay baa jira. Madax deegaanka Koonfurta waa shucuubta Koonfureed waa la bedelay, gudoomiyeyaal badan oo xisbiyadii baa la bedelay. Horta nidaamka ka jira dalka Itoobiya inaynu faano ayaan anu yar isku daynaa kii oramada, laakiin lama bedelin. Dad badan waxay tuhmayaan kan oramada inaan la bedelin, lama bedelin. Waataama bedelin kii oramada, laakiin taas taariikh badan iyo dib inaanu noqonay ayay keeni kartaa. Laakiin deegaanka Soomaalida dastuurka qodobka ku sheegay ee proclamationkan hadda kuu sheegay saddex qodob ayaa la yidhi waa lagu faragelin karaa deegaanada haddii ay halis gasho amnigu, haddii xuquuqda aadamaha ee deegaankaas uu isla deegaankaas ku tunto. Deegaankeena way ka dhacday, in badan baa la isku dayay in faragelin lagu sameeyo, laakiin rag ayaa hortaagnaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynaan ka fikirin horta bal deegaankeena dhibaatada ka jirta inaynu ka hadalo, oo shacabkeena xuquuqdiisa xuquuqdiisa dastuurigaha sida loogu tuntay inaan ka hadalo, oon annagu in badanna ka hadlayna inaan ka hadalo aan ila quman. Qodobkaas in dhowr jeer lagu faragaliyo oo deegaanka xuquuqda iyo insaanka dadka waa lagu tuntay waa la isku dayay, laakiin ma suroobin. Arrintan la xoojinaya inka la muujinaya waxa weeyaan iminka markii madaxweynihii la bedelay baa la wada dhawaaqaya, markii ciidankii amniga uu galay amniga subaylaa. Maxaad markii jeer la ogaadeen dadka lagu dhex aasiyay ee lagu dhex dhibaateynayay maxaa looga hadli waaye? Laakiin intee nidaamkii dhexe oo dowladdii dhexe oo maamul goboleedyadu ay ku shaqeynayeen ayaa sidaa doonayay way rabeen nidaamkaasi uu ka baxay maanta meesha hadda keligii miya eedala mise maamuladii oo dhan iyo nidaamkii markaa jiray abikoreeyba wax oo dhan lahaa. Nidaamkii markaa jiray heer federaal ilaa network isku xiran oo rent seeking group la yidhaahdo oo madaxda waddanka Itoobiyaba dhibaato geliyay ayaa deegaankeenana dhibka ku hayay, shucuubta kalena Itoobiyana dhibka ku hayay. Waxaa laga halgamayaa waa taa dadkii mucaaradka ay qoryaha watay ee waddanka laga saaray, aktivistayaashii joornaalistayaashii baa dhammaan waddanka lagu soo celiyay. Laakiin deegaankeena iyadoo dadkii sacuudiga ku xidhnaa lasoo dadkii laga sii daray jeelashii laga aad iyo aad baa umaasan tahay ina arag oon siyaasiyan naata Cabdifataax Macalin iyo Faisal Roble iyo Shukri Shafeec ayaa barnaamijka dooda nagala qaybgalayay. Halkaad nagala socotaan waa BBC London. Weli waxbaa noo haray iyo gabagabadii oo aan filayo in akhyaartu ay si fiican u taxliilin doonaan bal meesha gobolka Soomaalida Itoobiya guud ahaan ay ku socdaan. Markaasi aan u baaqo dhegeystayaasha qaar ka mid oo aradooda dhiibanaya. Magacaygu waa Maxamed Cawil Axmed, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Marka hore aad baan idin salaamayaa b b c Soomaali, gaar ahaan Cabdinuur Maxamed Sheekh Isxaaq oo barnaamijka daadihinaya. Runtii haddii aan gudagalo qodobka dooda, anigu waxaan oran karaa dhibaatada Itoobiya iyo Jigjiga ka dhacday intaba waxa uu sababa dowladda federaalka ee Itoobiya. Waayo waxaan ognahay in Itoobiya gaar ahaan gobolka Soomaalida ay siyaasado badan oo guraacan isku haysteen, iyadoo xisbiyo iyo mucaarad badan Cabdi Maxamed Cumar lagu hayay maadaama laga sheegtay eexyo badan. Laakiin in gobolka ay soo faragashtaan federaalka waxaa imanaysa eed ah in federaalku ay la jiraan Oromo, islaantana Soomaalidu ay oranayso waxaanu soo weerartay Oromo iyagoo ula jeeda federaalkii. Iyagoo saasi tahay, haddana Oromada iyo Soomaalida waxay isku haysteen xuduudo. Waa tan hadda bilaabatay fidmada ugu weyn ee ka dhalatay Jigjiga iyo diridhaba. Marka waxaa oran karaa halkii Itoobiya waxa uu ku jiray in madaxweynaha dowladda deegaanka Xasaasi. Magacaygu waa Farax Cabdiseen Guure. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto isbeddelkan iyo qalalaasahan iyo
isbeddelka xoogga loo ka dhacay kilirkashnaada Itoobiya toddobaadkii u dambeeyey isbuuc dambeeyey. Aniga aragtideyda waxa ila muuqataa waxaa sabab u ahaa uu isaasilo madaxweynihii kilirka maamul xumo iyo waxa weeye habdhaqanka adkaa ee dadka shacabka loola dhaqmi jiray. Taas ayaa sabab noqotay inuu xilka iska casilo. Waxaan hadda rajaynayaa madaxweynahan cusub oo kilirkashnaada loo magacaabay inuu waxa weeye sidii hore wax badan ka bedeli doono, xaaladduna ay soo hagaagi doonto. aad iyo aad bay u mahadsanyihiin dhegeystayaasha laantaab soomaaliga qaar ka mid a ahaayeen oo aaradooda ka dhiibanayay barnaamijka dooda maanta. Buuli akhyaarta intaanan u gelin waxaan jeclaan lahaa in aan dhegeystayaasha u sheegno laga yaabay inay tabayaan inaanu la xiriirnay mas-uuliyiinta dowladda deegaanka soomaalida Itoobiya, nooma suurtoobin inaanu la xiriirno ama qof ka mid ah uu dooda nagala qaybgalo annagoo ku marti qaadnay. Waxaase suurtagala in mas-uuliyiintu sidii aan maqlaynay mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Jigjiga inay ka tageen oo Addis Ababa ay joogaan oo halkaas ay wada hadallo iyo ay kula leeyihiin dowladda dhexe. Waa tahay haddaan hadda soo dhaweyno sheekada oo aanu nidhaahno waa yahay waa u jeednaa kontonkii daqiiqo la soo dhaafay iyo arrimihii sidii khubaradu ay u falanqeynayeen iyo akhyaartu ay uga hadlayeen iyo dhegeystayaasha ay aaraadoodiiba mid ma isweydiin karnaa oo ah wadahadalladan ama mas-uuliyiinta soomaalida maamulkii Jigjiga ee la keenay Addis Ababa dowladdii federaalka ay wada hadlayaan wadahadalladan socda maxaa laga fili karaa xal ma u noqon karaan dowladdii deegaanka soomaalida iyo federaalka guud ahaan? Waxaan ku noqonayaa Shukri. Waa mahadsan tahay Cabdinuur. Waxaan hal sekan ku noqonayaa arrimaha shuruucda faragelinta. Waxa weeye waa arrin sharci waa jiraa oo ogolaanaya in la farageliyo, dastuurka farageliyo kelilada, laakiin sharcigaas procedure waa in guddi la diro, guddigaasi golaha shacabka uu diro, kadibna report keeno sidaa lagu ansixiyo. Marka tani ma marayso halkaas. Ta kale aan rabo inaan sheego waxa weeyaan anigu cabdi dadka taageersanaa ama fan u ahaamay, waxaana aaminsanahay jaraa'im aad u waaweyn oo aan xukuumadihii hore oo dhan markii la isku daraa aynan geysanin in halkaas uu ka dhacay intii cabdi uu joogay iyo maamulkiisii kala dambeeyey. Taas in laga qaadana saxbaheed waa sax. Tan kale waxaan ka hadlayaa su-aasha aad iguweydiisay ee ah xal ma u noqon kartaa. Anigu waxaan leeyahay maya, xal uma noqon karayso. Awal hore TBLF ba waxay soo dirsan jirtay ama tikreegu dad meesha uga adeega oo dhaqaalana dadkana u dhibaateeya oo Soomaali ah. Marka waxaa uu hadda muuqataa in abina uu rabo in dad kale oo isagii u shaqeeya ama OBDO u shaqeeya inuu meeshii u geysto. Marka waa un intaa waxa uu raadinayo hadda ii muuqata. Dad aan labada ahayn ma haysaa? Dad aan labadaba ahayn? Ha, labadaba dad aan ahayn oo su-aasha meesha taalla ee ah colonial question-ka iyo dadkani waxay rabaan ha go'aansadaan maamulkoodana ha u madax banaanaadaan. Su-aasha waxaa la taagan ururka ONLF. Marka wuxuu u baahan yahay in uunan ka warwareegin ONLF ha u yeedho aqoonyahanka waddanka u dhashay ee madaxa bannaan ee aan ka soo qayb qaadanin dhibaatada ee Faysal uu hormuudka ka yahay iyo dadka la mid ah ha u yeedho odayaasha madaxa bannaan ee aan mushaarka ka qaadan jirin dowladaha ama maamulka Cabdi Ilay ee aan u diiwaan gashanayn waa inuu u yeedho kuwii ka qaadan jirayna waa inay ka mid noqdaan. Waa tahay marka waa inay noqoto wuxuu wax gudaha ka imanaya waa inuuna noqonin wax korka looga keenayo oo cidda u dhagan nagu leeyo kolba u shaqaynaysa waanayna u yeedhan sababta ah waa ku celcelin halagtii hore oo kale una shukri waa mahadsan tahay Cabdifataax. Waa maqlaysaa doodu meeshay u dhacayso intiina kale waxaa xalka hayaa layiri ONLF sax. Hello Cabdifataax. Hello maqlaatan kumaala haye waa maqlaysaa saaxiibkay shukri waan maqlaa shukri waan maqlayay kulley aan waxaan aaminsanahay haddii la rabo in dal iyo dad dadkooda laga jawaabo wax loo wada dhan yahay unbaa meesha taa unbaa keeni kara haddii aynu nidhaahno odayaasha cabdi waa ka xumahay Cabdifataax waa ku noqonaynaa khadka Addis Ababa. Waxaan jeclaan lahaa muddo isagoo waliba raalli ah Faysal Roble inaan ku noqdo oo uu bal fiiriyo fikraddii hadda Shukri Shafeec uu sharxayay
تي حوغا وكودي دنا عبد الفتاح وانفلا يخدك انو كسر نقل دونا استاذ فيصل أبي عبد النور سنتي سلان مالو هرا كشيغني عبدي محمد وحلو سمي وحل يده هذا نراتيف وقارهان إذا عدا إساة تي في ليده أي شيكوت حناء كسميس انتو ذا بدان رون أحيب وصوماليهان أي نؤغين إنو داد بدان الصومالية اللاي إنو نلوش إنو وعدي بي تحنا هاس أو شيكاداس با مركا لوكعي إتوبيان اللقادة دعية مردن بي أو يلقب سادين عبدي لو مبدا دلين أيوغو هيومن رايت كصومالي دا أما حقوان إنسان كصومالي دا دن لقالي يعيب وحوي وحلو أركي markii dambe sheekadii la sameeyay ba iyagana gaadhay iyana ku awqacsadeen hadda Itoobiya nidaamkeeda meel kaliya oo dhibaato ka jirtaa ma jirto aan ka ahayn arriga Soomaaliya waa sheekada lagu sheekaysanayo laakiin gobol kasta oo Itoobiya dhibaato ka taagan ilaa walow oo waligeed dhibaatooyin siyaasadeed aan ka dhicin ba maantada mudaharaad laga sameynayaa tii aad kaga dhawaajisay Cabdi oo kaliya tii doonida ma saareen abii wuxuu ahaa ninka u xil saaraa inuu dalka Itoobiya emergency ku soo rogo network-yadana ka jaro marka rabshaduhu dhacaan maadaama uu ku hayn jiray gacanta xogta isgaarsiinta Itoobiya lama magarsa deegaanka ugu jeel badnaa lama magarsa ayaa madax ka ah 25,000 oo oromo ah baa ku xidnaa gobolka isaga ka taliya cabdi waxa lagu qiyaasaa ilaa 4,000-5,000 inay hoostiisa ku xidnaayeen isku sidaad sheegtay waxaanu dhan federaalka maamulay dadkan la xiray waliba deegaankeena dadka inta badan waxa lagu soo oogi jiray dacwad been oo ah oo aan la isbeeg cansaar la leeyihiin ama oo la xaqlinayaan marka taas way iska sheeka dawladeed hadda xalku wuxuu yahay arrimahan ku arkayso sabiye ka dhacaya 1954 ki 56 ki way dhaceen odayaba dhagax buur ka yimid waxay la filaasay lugaha kaga dhacay oo yidhi adaa ingiriiska naga ilaalinayo naga celinayo inkastoo ingiriisku rabay marka inuu isku daro ummada Soomaaliyeed marka ku qaxan adsaaba aad arkayso loo kala baratamay ninka adsaaba fadhiya wax cusub maaha wax hadda u dambeynaysana maaha waana socon doonta kaliya waxaan jeclahay inaan ku daro maxaa xala waxa weeye xalku waa laba waji runtii xalka soke iyo xalka fog xalka soke wuxuu gacan waxay arintu ku jirtaa nidaamkan hadda Itoobiya ka dhisan in aanu ummada Soomaaliyeed gaar ahaan deegaanka Soomaaliyeed aanu ka dumin in wixii laga bedelayo si procedural oo constitutionka Itoobiya waafaqsan oo dawlad xeer hoosaadka deegaanka nidaamka waafaqsan in loo bedelo macnaha in loo bedelo oo hadii golaha dhexe ninka Axmed madaxweyne u doorteen in isagu dawladdiisa soo dhisto isla markaana dawladan loogu talagalo inay noqoto dowlad dadka adeegi u soo celinaysa waa taay faysal aad baad maasantahay halka weyn dad baa maasantahay daqiiqada ay hartay waxaan siin lahaa Cabdi Fataax inuu noo soo gabagabeeyo halka sidoo uu arko waad maqleysaa faysal Cabdi Fataax oo khadka ku soo noqday aad isoo bismillaahir rahmaan oo kulli halka waxaan u arkaa uu si sharciiga waafaqsan inuu noqdo horta waddanka ka jira rule of land baa jira waddanka sawu u leeyahay sharci uu leeyahay sharciga ka jira waddanka dalkeena Itoobiyana waxa weeyaan waa waddan federaaliya dawlad deegaan kastana madarta dawlad gaar u leeyahay sharci gaar iyo dastuur gaar ah xisbi uu gaar oo talada hayu leeyahay xisbigaasi 5 sano inuu dhameystana xaq uu leeyahay marka aan waxaan aaminsanahay in transitional government dawlad transitional oo mukaamada isla deegaanka si xukunta isla markaana isbedel u diyaarisay deegaanka oo shacabka ka dhaqay shacabka iyo madarta qaybaha kala gadsan ee siyaasiyinta ama ururada kala gadsan ka qayb galisa deegaanka waa la wada leeyahay ama ona la fannaqato ama urur kale ha noqoto ka qayb galisa oo u diyaarisa platformki ay kaga soo qayb gali lahaayeen politiska u diyaarisa maadaama uu xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay xaq inuu labada sano maamulo sharciina uu leeyahay dowlad transitional oo xisbigaasi maamulo oo lagu wada qancad leedahay oo ay soo gali lahaayeen qaybaha kale oo lagu wada qanco aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdi Fataax macallin madaxweyne ku xigeen ayuu ka ahaan jiray dawladda deegaanka Soomaaliyeed Itoobiya ee haddana waa siyaasi Faisal Roble khadka isna wuxuu kaga jiray Mareykanka iyo Shukri Shafeec oo Australia kaga jiray aad iyo aad bi iyaga iyo dhageystayaashu u mahadsan yihiin
barnaamijkii intaas aanu ku soo gabagabeynayna saalimiin ayaa isku soo dibirday iyo mawlid dhamaantii waxaan idin leenahay waa mahadsantiin nabadgelyo.